dimuqraadi nimada ku weyn ee Soomaaliland ay aad ugu dhaataan inaan ka qayb galo aad iyo aad baan mabsuud uga ahay. Waxa kale oon doonayaa halkan inaan ka xuso oo salaamo dadkii ka soo shaqeeyey inaan caawa isku nimaadno oo Inspire Group ay ugu horeeyaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyo dadkii kale ee la shaqeeyey arrintan. Fadhiga wanaagsan ee quruxda badan leh ee aynu iskugu nimid ee aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kale oon aad u salaamayaa labada walaalahayga ee aanu wada fadhino ee dooda ka qaybgalaya, Waris Xuseen Cige oo anigu si gooni aan u dhageysanayay hadalkeegii, iyo walaalkay Maxamuud Xaashi oo si balbalaadhan u taabtay. In badan oon doonaya inaan ka hadlay oo marka aan isku dayi doono daynteyda inaan soo gaabiyo. Dhallinyarada iyo rag iyo dumar halkan le ee fadhidana, de aad baan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan leh ee aad u soo fadhiisateen iyo dhegeysiga wanaagsan. Aad baad u mahadsan tihiin. Waa wax lagu yaqaano aniga intay taagtayda aan ku aqaano dadka dhallinyarada reer Soomaaliland. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa hadalkayga inaan ku bilaabo anigoo caawa halkan ka xusaya qof inaga hooseeya oo ka mid ahaa aniguna aanu ku saaxiibnay dadkii aan tiigsan jirnay macallimiinta noo ahaana ka mid ahaa, oo ila bilaabay in doodaha waddankan la furo. Amba doorasha ha joogta miyaan doorasha jirine, in dooda waddankan la furo oo laga xaajoodo oo la taataabto arrimaha waaweyn ee isku keen xidha haddii aynu nahay ummad is-ogol oo wax wada leh. Waa Dr. Cali Khaliif Galayd. Doorashadan waxaan doonayaa hadalkayga anoo soo gaabinaya inaan horta dhowr arrimood oo preliminary points aan soo dhigo, dabadeedna aan u gudagalo anigu mas-uuliyadda aan isa saaray ee ah bal inaan soo dhigo accounting doorashada dhacday dee wanaageega iyo adduunyada waxooda qurux badan ima jirta eh, hadday sidaa tahay dee malaa'ig baynu noqon lahayne, waa bini aadam. Dee waxa dhiman deena iyadana in laga wada hadlo waa important. Markaa waxaan u soo horreysiinayaa dee doorashadani in badan baa la sugayay waqti dheer oo dadka qaarkeed ay kaba quusteen inay iman doonto ayaa finally timid, so that's good news. There were 15 sannadood ayaa la sugayay sida anigu aan warka ku qaatay. Dee waa waqti dheer markaa inay dhacday finally waa wax maxaan ku lahaayee lagu diirsado, laakiin dee aanan la iloobin deriska ku jira 15 sannadood baarliman intuu fadhiyo waqtigiisii uu dhaafay, inaan la iloobin deriska halkaa ku jira ee aan lagu sakhraamin un dee wixii maalintaa dhacay doorashada aan lagu sakhraamin. That's very important lesson there. Maxaa markaa qofku haddaad si objective u eegayso doorashadaa dhacday, maxaa wanaagee ka soo baxay, maxaa dhibaatooyina ee doorashadu ayna tustay? Doorashadu wax badan oo wanaagsan bay tegtay, laakiin waxna wayna tustay oo diirkay wax badan ka qaatay. Xagga quruxda iyo wanaagga doorashadu ay keentay, Maxamuud aad buu ugu sharxay, markaa isagoo waan ku raacsanahay arrimaha uu soo bandhigay, laakiin dhowr baan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo. Ta ugu horreysa dee waxa weeye nabadgelyo iyo nidaam degan in doorashada lagu galay. Meel walba adduunyada doorashadu waa jibbo miidhan, aad bay jibbo u leedahay, jibbo weliba xumadi ku jirto ayay leedahay. Oo dee Maraykanka oon joogaba sidaas waata, weli imika weli meelaha la isku haystaa ilaa imika waddanka Maraykanka, yaa dee in 200 sannadood ku dhowna doorashooyin bay gelayeen. Marka in si nabadgelyaa oo waddanku degan yahay doorashada loo galo waa guul Soomaaliland raasamaal u noqonaysa ayaa aniga ila tahay. Talabaad, in doorashadaasu markii ay dhacday tiradii codka la bixiyey iyadana la dedejiyo oo dadka degdeg loo gaadhsiiyo si shakigu u yaraado iyaduna waxay ila tahay, waa very important achievement oo in aynu ogaano. Way jiraan dee
kuraasi laysku haysto oo weli xaggii tirada laysku haysto, laakiin inteeda badan waxay iila muuqatay inta yareen dirsay inteeda badan in la kala adkaaday dadkii tartamayay oo sidaa laysugu duceeyey ayaan warku igu soo gaaray. Taasuna waa qiimo weyn. Waxaa kale oo faa'iido weyn leh oo dadka reer Somaliland adduunyada tusay qiimahooga iyo dadka ay yihiin, iyo haddii ay wax goostaan inay qaban karaan, iyadoo cudur weyne adduunyada uu ka taagan yahay oo dhul badan doorashooyinka qaarkood dib loo dhigay. De Ethiopia waa la arkayaa dagaalka ka dhacay markii la yidhi doorashada dib loo dhigo, yaa bilaabmay dagaalkii u bilaabay. Marka iyadoo pandemiga culus ee adduunyada khatarta ku ah oo dad badani halkan ay nagaga dhinteen, welina cudurkaasi uu waddanka taagan yahay, in doorashada la galo waxay aniga ila tahay inay tahay guul weyn oo dadka reer Somaliland u soo hooyatay. Ta ku xigta, maxamuudna carabka uu ku dhuftay, waxaa caado u ahayd ummadda Soomaalida amba innaga Somaliland ha noqoto amba Soomaaliya ha noqotee, taariikhda ahayd kulba qofkii dowladda hayaa waqtiga dadka hayaa xukuumadda joogta inay markiiba faraha la gasho doorashada, inay kala rogrogto oo ay wax kale soo geliso, oo de quwadda dowladdu marka ay noqoto mid aad iyo aad u qalin daarta dadku nidaamka ay codka ku bixinayaan iyo waxa ay doonayaan. Somaliland taasu kamay dhicin. Marka madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iyo inta la shaqaysa aad bay ugu mahadsan yihiin edabta ay u keeneen, dowladdii ay u keeneen inay dowladdu edab yeelato, inay garteen oo dadka loo daayay inay doorashada codka bixiyaan. Waa arrin weyn oo qurux badan. Maanta waxaan la sheekaysanayay qolooyin ajnabiya oo inoo yimid oo ka qayb galaya malaha Barbara Barito iyo 26 June casuumaddeeda oo ka yimid Guinea Bissau iyo Niger iyo dhulkaasan maanta la qadaynayay. Dee waad arkaysaa wajigooga markaad uga waranto iyo inta ay og yihiin quruxda wanaagsan ee halkaa ka dhacday oo Afrika iyo adduunyadaba daris u ah. Dad cusub oo dhalinyaro u badanna in ay soo galeen baarlimaanka cusub iyaduna waa guul wanaagsan oo energy cusub oo baarlimaankii ka muuqan doona sidaan rajada aynu filayno. Dadka reer Somaliland dowladdooduna sida Maxamuud u sheegay inay kharashka intiisii badnayd bixisay oo aynu ka yar baxnay Soomaalidu baryada aad iyo aad baa looga yaqaan adduunyada Soomaalidu inay yihiin dadka qaar ka yidhaahaan nation of beggars, waxun bay baryayaan goor walba. Marka inaynu shilinkeenni intaynu urursanay inagu iska bixinay intaydii badnayd kharashkii ku baxayay waa wax qiimo weyn la oo lagu diirsado. Waxa kale oo aniga xaggeyga ugu dambeyn qiimo weyn leh, waddankan anigu waxaan sheegay 5 sannadood muddo laga joog, laba waxaanu leenahay dad ayaa waddankan markaad siyaasadda ka hadasho civic groups waa laba dad. Category hadalkooga analysiskooga gunta waxay gaaraan wax walba ay qabyaalo tahay tribalism, wax walba waa qabyaalo oo taariikhda waddankana ku jirta. Intaasi waa group. Dhanka kalena waxaa jira dhalinyaro soo baxday, particularly in the last 5-10 years soo baxday oo aniga ii muuqatay oo ah youth civic mentality inay soo baxday. Labadaasaa maanta isku haya Somaliland, taariikhdeedu waxay noqonaysaa iyo mustaqbalka halka u tegay. Halkaa waxaa ka socda tartan adag. Marka waxaa jira siyaasiyiin iyagu shaxda ay ciyaarayaan goor walba waa rehebel. Iyo siyaasiyiin ku doodaya maya, waxaa soo baxay civic culture, dad maskaxdoodu ay tahay qarannimo iyo citizenship soo baxay. Dee maanta doorashadaasi waxaa ka markhaatiya in laba qof, khaasatan laba qof, aanay qabyilana lagu soo dooran, musuqmaasa kalena aan lagu soo dooran, ee lagu soo doortay codkooga, hadalkay bixiyeen, maskaxdooda wixii ku jirtay in lagu doortay. Maxamuudna waa kii ka dhawaajiyey oo Batuun iyo Mooge, dee waxay markhaati ka yihiin different voting block in Somaliland ayay markhaati ka yihiin. Mustaqbalkuna halkaas ayuu yaallaa. Marka qolooyinka weli micyihii qabyaaladu ay ku jirto ya dad baa ka hor imanayo maanta soo socda waa kuwa markhaatigii durba miiska soo dhigay ee guuleystay. Taasuna waa wax lagu diirsado oo hamad cusub kuu gelinaysa mustaqbalku inuu ka duwanaan doono taariikhdiina soo martay. Wax badan oo kalaan ku dari lahaa, laakiin waqti ma hayo. Waxaan doonayaa macaanku hadduu kaa yahay inaan qaraarkana idin taabsiyo, dee maaha uun deenu sacabkun tumano goor walba dee
guul walba waxa la socda diqsiba la socda caana guul marka inta laga eego dhanka kalena waa important maxaa marka xagga qadaarka ka imanaya doorashadaas qaarkood waa la taabtay waxa ugu horeysa aniga sida ay la tahay markaad degaysato as a researcher aad degaysato dadka baarlamaanka soo gelayay mudanayaasha baarlamaanka soo gelayay waa rag all of them that's the tragedy anigu ma arag taydinka malaha deyga og laakiin ma arag mana maqal meel lagaga doodayo arrimaha waaweyn ee waddankan Somaliland hor yaalla faqriga waddankan curyaamiyay haddaad inuu damqanayso maalin walba si aad arkaysaa meel lagaga doodayo ma arag hadday ugu yar tahay boqolkiiba afartan aad dadkii codeeyay inay soo bixi waayaan waxaweeye caanaha quruxda badan leh waxa weeye oda fuulfuul ayaa ku jira oda fuulfuulkuna waxa weeye dumarkii meesha ka maqan dadka le maxamuudna wuu taabay and this is very serious extremely serious waxa weeye dadkii walaalaheen ee barigaa deganaa ya aynu Soomaaliland wada leenahay oo cali khalif ka mid ahaa allahu naxariistee way ka maqan yihiin maanta doorashooyinka dib badan hardly anybody marka inay baarlamaanka ballaaran ee 2018 ka maqan yihiin waa khasaare weyn bay noo tahay dibna way noo riixaysaa qoomiyadda sida loo soo noolaynayo ee waddankani loo wada yeelanayo hore loogu soconayo finally waxa ay la tahay maxamuudna wuu sheegay ilaa milyoon in ka badan baa registration ka galay markaad qiyaasta eegto milyoonka inta ka badan 600,000 iyo waxoogaa ka badan baa codkii bixiyay dee boqolkiiba afartan in ku dhow oo registration-ka galay ayaan jirin marka waa inaynu isweydiinaa dowladda iyo aqoonyahanka iyo shicibku waa inay isweydiiyaa oo la sameeyo autopsy why 40% of the population who registered to vote ayuu iman waayay ma meeshay soo gaari waayeen moleynka ku dheeraaday ya maxaa ku dhacay dadka 40% iyo 15% waa la qaadan karaa margin of error laakiin 40% inay aan la waayo waa su'aal inoo taalla weeyeen in la darso si aanu waqtiga soo socda doorashooyinka soo socda aynu uga sii shaqeynay inaan taasi nagu dhicin ee maximum citizen voting aynu u helno soo gabagabeeyo waxa weeye marka what are the lessons maxaa laga baran karaa dee arrintan dhacday ee quruxda badan leh laakiin naafo badan ay la socoto kow waxaa laga baranayaa inaynu noqon karno dad iska bixiya kharashka doorashooyinka lagu geliyo inaan iska bixin karo that's very important where there is one accent marka imika ka dambeeya in lagu tala galo ya intaynu xariga dhe hadii loo soo mayo xitaa maalin iyo loo soo mayo qaadka la iska yadeenayo maalin iyo laba hadii in aynu ku tala galno wixii imika ka dambeeya inaynu nahay dad jeebkooga ka bixinaya oo u bariya tagay inaa dunida inaynu doorashooyinka galo so that's why important like two points waxa weeye nabadgelyada iyo degnaanshaha waddanku khaasatan marka siyaasadu yara xumadeysan tahay in lagu dhego nabadgelyada iyo degnaanshaha waddankuna waa lesson aad iyo aad qiimo u leh aan idinku guubaabinayo and finally aniga waxa ay la tahay dhalinyaro this country belongs to you odayaasha cumaamadaha sita waa la ixtiraam bay leeyihin taariikhda meel bay kaga jiraan laakiin the country is yours oo rag iyo dumar leh inaad bilowdaan sidaa imika baad u bilowdaan inaad sii dhistaan doodu inay noqoto civic conversation ee ree hebel iyo bahdan iyo reerkan iyo waxaa laga baxo as much as possible waa dagaal adag laakiin way bilaabantay doodaas guulna durba way soo hooyatay taana waan idinku adkeynaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh